sambar waa halkan aynu doonaynaa inuu ku soo gunaanadno tababarkeenii muddo dheer socday ee ku saabsanaa baarista bismillaahir rahmaanir rahiim taliyaha ciidanka booliska sareeyo guuto maxamed aad saqadhi khabiir saleeban cumar ku joog saraakiisha kale halkan fadhiday hoggaamada saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda siminaarka ka soo qayb galay dhammaantii waa salaamantii waxa sharafina wadaa saaka halkan inaynu isugu nimaadno xidhitaanka tababarkii gaabnaa ama siminaarkii 2-7 ahaa ee halkan uga socday dibibaarayaasha qaybta booliiska qaybaha booliiska caasimadda Hargeysa. Taliye markaan warbixin kooban ka bixiyo siminaarkii halkan lagu qaatay waxay qaateen 12 casho oo koras gaaban oo la siiyey farsamada baarista dambiyada ama criminal investigation techniques iyo xeerka habka ciqaabta guud oo ah farsamada ama habka loo raaco bilowga dacwadda dhammaystirka ilaa dhammaystirkeeda. Waxaa xusid mudan imtixaan kooban oo aanu taliye ka qaadnay 2-7 kadib natiijadoodii saaka weyna hor taalla. Sidaa awgeed waxaan u aragnay rag aqoon qaatay marka loogu daro mid horey lahaayeenna maanta lagu aamini karo shaqada ay hayaan. Waxaan u mahad celinayaa anigoon hadalka ku dheeraanayn khabiirkii hawshan bilowgeeda lahaa ama saldhigga u ahaa saleebaan cumar ku joog iyo saraakiishii kale ee ama ilaalinta ama xaadirinta ama isku dubaridka barnaamijkan lahaa iyo taliyaha ciidanka booliiska mahad gaara leh isagu waxaan aanay la'aantii suura galeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore taliyaha iyo hoggaanka tababarka aada baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan ay u qalqaaliyeen tababarka ee taliyuhu ugu dadaalay muddada yara kooban ee halkan aynu ku wadnay siminaarkii yaraa. Waqtigu waa nagu yaraa, waxa loo jeedana waxay u baahayeen inaa wixii hore haysateen war wax lagu kordhin karo wax idinka kordhaan. Waan filayaa inay wax idinka kordheen, waana rajaynayaa in tababare inta ka sii dhaadheer haddii la yidhi sida taliyuhu qorsheynayay tababaro kale iyo siminaaro kale inta ka dhaadheer in loo baahan yahayna waa daruuri weeye. Aqoontu meel kuma dhammaato, 2 cashare kuma dhammaato, siminaarna kuma dhammaato. Aqoontu way socotaa, aqoontu waa 2, midna waa mid la baro oo lagu sheego, midna waa mid shaqadu ku barto oo waayaragnimadaadu ku barto. Waxaan idinku rajaynayaa in waayaragnimada iyo taxfiiska shaqada ku haysaan ayaa ka wanaagsan had iyo goorta la idin baro, waayo practice ma ku qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa in aad iyo aad u dadaashaan dhalinyaraa tihiin, cadaaladiina waxay ka bilaabantaa kiiska aad baarayso inaa cadaaladda ilaalisaan. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa cumar ku joog waa nin weyn oo waaya araga oo taariikh weyn ku leh booliska oo imikana aan u malaynaya wuxuu inoo sheegaa inay tahay wax ka qaalisan jaamacad kasta oo walaal aynu galo. Qof warkiintu waaya arag yahay, waxaanad adigu arag, waxaanad aqoon, waxaanad maqal buu yaqaan. Cilmigan lagu sheegay qaybta ugu muhiimsan waa waayo aragnimo la ururiyey oo deedna cilmi laga dhigay. Cilmigan lagu sheegaya waa waxa ninkaa ku jira inuu buug qoro uun iyo wax kale isu geyno ayaa qaybta ugu weynta. Marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu isagu isxilqaamo oo aniga fikraddan uu ila yimaado yiraahdo bal maxaa markaan isfuraysanay ay ka soo dhex baxday inuu diyaar yahay. Qofki inuu diyaar yahay muhiima horta. Intaas qoran insha Allah ka dhigi mayne, waynu sii wadi doonaa gobollada kale, waan u diri doonaa. Kelmad yar oo idinkaa lii sheegaya, xikmaddu maaha saaka inaan shahaadooyinkaa la idin siiyo. 2 week baa joogteen, xikmaddu waxa weeyaan wixii meeshan kala tagteen inaa ku camal fashaan, midhkaasu weelaysta. Xikmaddu waxa weeye maalinta horena waatay inu ballaana. Xikmaddu waxa weeye wixii halkan 14 cisho ka fahamteen ee ka barateen
ee aqoontiinyo ama idin ku dhex noolaataya ama aqoon kale kororsateen labadaba oo ka heshayna ina ku dhaqataan baa muhiim ah wa inaad garataa inaad nin tahay gabar tahay mas'uuliyad weyn sidid sharafti booliska iyo sharafti qaranka baa inaad hubati horena waanu sheegay inaan kaa yare feera yar yar halka fadhiya ayaa kiis tiile loo dhiibaya keligii baa arrin fudud ba ya inaan la kufsaday oo la baabiyo sharafteedii meel laga dhacay baa lagu dhiibaya ma arrin fudud ba ya qof hantidiisii la qaaday oo la dhacay oo wixiisi maqan yihiin baa lagu dhiibaya ma wax fudud ba arrin baa lagu dhiibaya terrorism oo khatar oo fool xun ma arrin fudud ba waxaa lagu dhiibayaa kan tiramale ninka arrinta intaa laynagu aaminaya arrin ciyaara maaha marka waa inaad garataa waa in haddaanad aqoonteedii yeelan orid mas-uuliyadeedii yeelan heedhe miyaad garanaysaa marka arrintaas aad u baadho ama aad u gabagabayso nin eed lena eedayn maysid inaan eed lahayna waad eedaynaysa cadaalad darro badanna waa imanaysa marka ta cilmigan laga raba inaad u fahamto waa taa waxaan aad iyo aad idinku dardaaraya anigu booliska in badan baan u sheegaa war boolis dadka dhex socdaha noqonin boolis soo baxo wax la yimaada noqo qof noqo adigu keligaa individual naftaada horumari anna waxaan ballan qaadaya inaan ku dhiiri geliyo adigu aqoon la kaalay adigu cadaarad la kaalay adigu xilkasnimo la kaalay adigu shaqo muuqata la kaalay saddex sano kadib booliska inuu dad cusub noqdaaba la doonaya iyo system cusub iyo nidaam cusub iyo kala dambeyn cusub iyo horumar cusub iyo kalsooni cusub ayaa la doonaya ta ugu qaalisanna ma idiin sheegaa booliska waxaa laga rabaa kalsoonida bulshada ay la leeyihiin inay boqolkiiba boqol noqoto ilaa imika aynu isla garan laani waa taa waa arrin horta yaru shaqaynaa ninka military ka intaasi ku jira isagu cadowgaa dibadu qaabilsay adigu bulshadaad u shaqaysaan bulshada hadday fikra xun kaa qaadato sideed ugu shaqaynaysa qof shakiba kaa qaba sideed ugu shaqaynaysa oo fikrad khaldan kaa qaba oo wuxuu kaa arkayna ay sababtay sideed ugu shaqaynaysa inagu waxay doonaa bulshada boqolkiiba boqol inaysu kalsoonaan isu soo dhawaano taana baadhow adiga haya adeeg baadhow adiga haya haddaad qofka dhibanaha eeg markuu kuu yimaado aad weji wanaagsan ku qaabishood soo dhaweyso baahidiisiina laga jawaabo markiiba wixii uu doonaya loo soo qabto kiiskiisiina aad cadaalad u baadho qofkii dhibanaha boqolkiiba boqol anaa huba aadna waa hubtaa cid kastaana way hubtaa inuu odhanayo cadaalad baan arkay nin wanaagsan baa kiiskaygii baadhay waa lay hagar baxay booliska ha la ogaado miyaa diidantay inuu odhanayo qofkii maxbuus buu noqday oo waa la xukumay ama waa eedaysane gacantaad ku haysaa oo inagu inta badan eedaysanayn hadaynu booliskana gacanta ku haynaayo gacantaad ku haysaa meel nadiifa ku xidh oo naftiisa ilaali caafimaadkiisa ilaali hadduu bukoodo dhakhtar u keen ama gee ehelkiisa tus ehelkiisa tus soo marka ku yimaado tus muddo dhaafka ka ilaali qofkaasu wuxuu arkaya inaad dawlad tahay oo aad danaynayso dadweynaha horta mid ka yeeli mayno aan idiin sheegay mid weyn igaga gardaray shiidka ninka booliska unay bog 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 lama yeeliya taa waa khalad dadweynuhu taa waa inay ka ilbaxaan fariintaa dadweynaha waanu sheegay intay ku shiidaan ayaa hadduu kunaan booliska wax ku dhuftay caalamka koofiyadda booliska marka la arko ayuu qofku gacmaha taagaya uu isdhiibaya laakiin adig markaas ninkii booliska awood inay ku katiirad ku qabaryaa qofkii ka xayriyaa sharciga iyo system-kii bay dadkan u garanayaan booliska inuu qarankii yahay bay garanayaan dadweynaha waa intaa laga dhaadhiciyay dadweynuhu taa fahmaan midna ogaada anigu ninka fashilmee baadha waa ka mamnuucaya waayo kalsooni horta waxaa weeye waa aaminaad haddaan ku aamino oo qarankii ku aaminay hadda dhegayso oo dadkii ku aaminay oo qarankeena dhammaa ku aaminay haddaad dhegayso horta oo bulshadii ku aamintay heedhe haddaad adiga noqoto wax khaldan heedhe mamadib baad u hagaagaysaa iska ilaali ninka baadha hadday calaamad magac xumi raaco ma soo kaco iska ilaali baadhuna waa lafdhabarta ciidanka magac buu yeelanayaa sharaf buu yeelanayaa cadaalad buu yeelanayaa darajo saruu yeelanayaa waa nin waliba halkuu isdhigaysa iyo inan waliba halka isdhigto waa inaynu kacno anigu waxaan doonayaa rumardii sheegaya tixgelin weyn inaan baadhayaasha siiyo
حتى إن شاء الله قلنا إن دي سمين دونا هدي على دق دق ما سن دونا ككيرو وين الكعنة وين الشخص الشخص أترتنا وحن هذا الكاكو أورونا يا وين الصوك عنا إذا كابوليس كوين البتلة هرجيس أنا كنت شابينيا صور عدمها وين البتلة إمك واحد من دون مستقبلك وحسبرع نكاه وحقونه وحسبرع وحي من اسي انفستيجيشن باي من دونا دي بدا لا يسديرو سيمينار دي بدا لا يسديرو كورس دي بدا لا يسديرو اي من دونا حدانا دو حبا اسبرين مي راعسا تم راعس ميد كلا قوم بدن غريبا دوري ام كانوا ماشي انا قوم بدن بارستين غريبا دوري والله انا قوم بدن غريبا دوري واي هو ماشي عيد كو كعي نيكا مدخدي وركو كاس الى انو كوبودا قاني وحات شقيستي وربحين تلقى انا وحان قبا بن ادم نيكا مدخدي وخي اوو جعلين نيكا سي وناكسن شقايه نيكا مدخدي وا ابو وخي ودم غانت كو يا هول بو كفديا حتى تشف يا عمر شقيس عداله اخلاق يد شبرينات كو درستود نين ديسرو عيدره نقطو إله يوم ماض واحد نوع عاد وتمادى من سنوات هل كهروك كيان يقف قص ويقف هو شيك حسن دوريا مركا أخلاق ديال الشبيني كان عن إلارنو عدالة دنا عن إلارنو أقون تنا عن إلارنو مسؤولية دي وحين سارنا عن إلارنو عن صوكا عنو أنا هنا الذين ديري قريون ذيك عيبا ينوب بلر ورور عظمته الله ينوب أنفع السلام عليكم ورحمة الله.